sharaf noo ah in maanta ay to gobolka banaadir oo guuraayo madaxdiisi haldorka bulshada gobolka muqdisho ay halkaan isugu yimaadeen ayagoo isugu yimid si ay ugu muujiyaan taageero askarteena la dagaalamaysa qawaarijta hadalka ku dheeramaayo wixii hadal ahay madaxdeena soo koobtay aniga waxa kaliya aan rabaa halkaan inaan ka muujiyo mahadcelin aan u fidinayo marka koobaad gobolka banaadir oo had iyo jeer nala garab taagan taakuleyn ciidankeena aad ugu baahan yahay bulshada dib ugu laabtaan abaabul bay sameeyaan heer waxa aan maraynaa maantayto degmooyinkii gobolka banaadir ay ku tartamaan inay ciidanka taakuleyaan ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa sida ayaan dhaweyd baan ugu baaqay maanta fursadaan haysanaa dulligana isaga qaadno soomaaliya waagi hore waxay ku dullaysan jirtaa reer ilaahu dulli uusana dullaysanin dagaal culus aan ku jirnaa madax meel ka sarreysa oo la salaxa ma leh madaxweynihiinni ayaa furunta jiro gudoomiye gobolka furunta jiro dadkii waxtarka lahaayoo haldoorka bulshada ay furuntay wada jiraan maamooyinkeenni gabdhahani xaasaskeenni aan ka tagnana waxay naga dabodaan macmacaankii waxyaaba aan u baahnayn meel loo laabto ma leh dagaalkan waanu ka simannahay sidaan hore idin kugu sheegay waa idin mahadcelinayaa abaabulkii wax walba wadaan gobolka banaadir waxaan soo jeedinayaa gobolka banaadir siduu isku abaabulay oo ciidamadu u dabaltaagan yahay gobolka keliya magaa waddankan ka dhisan maahane gobollada kaleeto intii karaamkooda intii tabartooda meesha ay gaari karaan galaas biyaba allaha ka dhigee inay ciidamada la gaaraan waxaan idiin caddaynayaa in ciidanka maantayta maskax ahaan iyo niid ahaanba uu isbedelay markii uu ogaaday in gabadha yarta uu ka soo tegey in hooyada uu ka soo tegey ay furunta la joogto waa mahadsan tihiin 1100 jeer anaa ku hadlaya taliska ciidamada xoogga dalka ah taliyaha saadka waa idiin mahadcelinayaa alaabtaan haddaan geyno waa bilow markii koowaad maaha markii labaad maaha dhowr jeer aan qaaday waxaan caddaynayaa in kuwa kale ii yeeliin oo baabuurta hadday tagto horey ka soo laabato haddana ay noqonayso ma istaageys shaqada ilaa dalkeenna horey bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo